waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan halkani waa markhaati t v kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waxaynu daawadayaal barnaamijkeena si gaar ah ugu eegi doonaa haddii allaha awoodda leh uu raali ka noqdo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Ukraine ciidamada Ruushka oo ku sii siqaya gudaha magaalada Kiev dagaalada soconaya iyo wararka sheegaya in madaxweynaha waddanka Ukraine uu isaga cararay caasimadda dalkaasi waxaan idiin haynaa xog iyo macluumaad dheeraad ah oo arrintan ku saabsan daawadayaal iminka qadka telefoonka ee Ukraine waxaa si toos ah ugu jira Cali Axmed oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankaasi muddada ku noolaa ugu horreyn soo dhawow marka xiga bal xagee wax marayaan Caliyow walaal waa maasan tahay xaaladda Ukraine waxa waaye waa loo sahal hamada anaga wataanahay Soomaalidii waan ka wada baxnay magaaladii qafkuma harin Soomaalida dad yar oo wali ku haray oo ayagana baadi gobol loogu jiro sida kale xaaladda waa magaalada duqeyn ku socoto ciidamada Ukraine iyo Ruushka ku dagaalamayaan inta badan magaalada waxaa ku jira ciidanka Ruushka oo goobo fara badan qabsaday waliba hadda ay ku dhow yihiin halka centerka magaalada kaanaga ahaan Soomaalidii xalay toole ilaa shalay toole ay aad ugu baxnay magaalada duqeyn fara badan ayaana ka socoto shalay ilaa maanta waa gartay ciidamada Ruushka hadda gudaha ay u galeen la leeyahay magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine meydaan Zelensky ayay hadda ku dhow yihiin waliba qiyaas ahaan muuqaalada la soo bandhigay oo Twitterka la soo galiyay markaan aragno fiirino waxa muuqanaysaa in muuqaalka uu yahay muuqaal u dhow meesha la yiraahdo caasimadda gaar ahaan centerka magaalada meydaan Zelensky una jira 10 kilomitir laakiin gudaha magaalada taangiyada iyo dabaabaadka kale ee Ruushka way ku jiraan Soomaha way ku jiraan aad u weyn way ku jiraan waliba ciidamada soo galay waa ciidanka ka yimaaday dhinaca Belarus dhinaca ayay ka soo galeen marka waa aad u hubeysan taangiyo dagaal go'ta diyaaradaha ayaa aad wax u duqeeya ayaa ku socda ayaa indhaha ay qabanayaan oo waliba raxan u socda marka magaalada Kiev saacadaha soo socdo waxa laga yaabaa inay gabihaanba gacanta u gasho ciidamada hubanta Ukraine waa yahay waa ciidamada Ruushka waa yahay markaan eegno nidaamkii iyo qorshaha ay ku difaacayeen ciidamada Ukraine magaaladaasi waxaa nagu maqaal ahayd ilaa 4 jiho magaalada in laga difaacayay sida muuqatana jihooyinkaasi jiha kamid ah waaba laga soo gudbay ma isleedahay marka jihooyinka kale ee haray awood ay u leeyihiin inay difaaca sii wadaan mise arintu waxay ku keeni kartaa in dhinacyada kale ay dhabarjab uga timaado oo sidaas ay uga baxaan ayaga horta niyow marka isku fiiriso labada awood ee ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka isku awood ma ahan laftigiisa ciidamada Ruushka ma aysan filin awood noocan ay ka hor imaanayso saasoo tahay markii loo fiiriyo qalabka ay wataan iyo taangiyada iyo diyaaradaha ciidamada Ukraine hadda dagaalamaya saacadaha soo socda hadii Britain la gaarto ma sii dagaalami karaan oo hadda ma jirto wadan shisheeye oo ka baxsan Ukraine ay caawin karaan ama kaliya hub ay ku caawin karaan ma ahan ay kuma caawin karaan ciidamada dheeraad ah marka aad ayay u qalabeysan yihiin ciidanka Ruushka ay yimaaday kuwa oo taangiyad iyo diyaarado iyo maraakiibta badda ka soo duqeynaysa wata marka inta jiha ay hartane waxaan u maleynayaa in maalmaha soo socda ama isla maanta in lagu kala baxo oo Ukraine gacanta lagu dhigo waayahay mar haddii aad tiri awoodo adag ayaa la soo baxeen ciidamada Ukraine ma sii awoodi karaan miya inay sii difaactamaan oo ay iska sii celiyaan ciidamada Ruushka weerarka soo qaaday wallahi waxa sida u dhahay waxa weeye ciidamada Ukraine waxa meelihii muhiimka ahaa sida saldhigyada hubka u yaaleen meelihii ay yaaleen raadiradii iskaga difaaci lahaayeen dhammaan waa laga duqeeyay ciidamada Ruushka waxay isticmaaleen xeelad ah in marka horeba ay shalay toor markii dagaalka bilaabayeen ay si fiican u garaaceen saldhigyada ugu muhiimsanaa ee magaalada ay ku lahaayeen hadii kuwa gobolada tahay kuwa kaydka ciidanka ay u yaaleen garoomada qaar ee diyaaradaha dagaalka ay ka duuli lahaayeen ayaa la garaacay shalay toor ayay ahayd in airportkii ugu weynaa oo rayidku ay kasoo degi jireen asagana la garaacay oo hadda uusan shaqaynaynin marka waxaan u maleynayaa xitaa in meel gargaar ka soo dego oo hadda ciidamada Ukraine ay gargaar ka helaan in la waayo wararka qaar hadda waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo wasaaraha ay ku sugnaayeen caasimadda Kiev laakiin hadda ay ka baxay madaxweynaha markii lagu soo dhawaado caasimadii marka
xaaladda ayaa ah mid marka saacad ka sii beddelaysa. waayahay marka hadda meelaha ay ciidamada ku sugan yihiin oo kale oo lasoo bandhigay ma u dhow yihiin xarumihii muhiimka ahaa ee dowladda sida madaxtooyadii ama baarlamaankii iyo xarumihii kale? ha mar haddii Kiev ay qabsadaan waa intaana gacanta ayay ku hayaan, marka aad bay u kulaalayaan halka oo ay weydiiso dhan. waa gartay marka madaxweynihii iyo xagee u baxsadeen la leeyahay marka? والله xogta ma heli karno oo hadda wali ma soo shaabixin, laakiin waxa wararku qaar hadda ay sheegayaan oo anaga aan gudaha ka maqlaynaa waxay tahay in madaxweynaha iyo wasaaraha ay ka baxeen caasimadda Kiev oo walba shalay toole ilaa xalay toole ay ku jireen ay joogeen caasimadda Kiev. marka hadda wadan gobolka kaliya ee hadda Ukraine markii la dhaho ugu roon hadda xabadana ka caagan tahay waa gobolka loo yaqaan Lviv oo xadka Poland ay saaran yihiin isku dhow yihiin. waayahay dagaalkan shalayto kolayto Ruushka inta aanu bilaabin ka hor waxaa jiray digniino Mareykanka u bixinayay, waxaa loo digayay reer Ukraine in dagaal xoogan uu ku soo socdo, laakiin sida muuqata Ukraine waa ay isdhigatay. bal ka waran dadkii Ukraine iyaga xaalkooda ma guryaha ayaa lagu wada jiraa mise intii naftooda la baxsatay un baa meesha ka baxday? Ukraine waxa yahay markaan Soomaali oo hantaan oo dhaawacyo ama waxyaabo kale soo gaaray. waxaa jirto gaari shalay safar ku sii socday gobol ka baxay in jidka loo galay koox tuuga u gashay jidka kuwa taleefanadii iyo lacagihii ay wateen ka qaata mooyee Soomaaliya hadda wax oo dhibaato kale soo gaartay maanan maqal. oo ma Soomaaliya marka dadkii jidka loo galay? ha gaariga waxaa saarnaa Soomaali iyo Hindi gobol ay ka soo baxay, marka tuugo oo qoloysata ayaa jidka u gashay. xaaladdan oo kale markay dhacdana waxa waaye wax kasta oo aad haysato waxa waaye dadka wadanka u dhashay waxaa jirta dad oo maandooriyaha ka awood badiyay oo aan dagaal inuu jireen kala aan ogeyn, qaarkood hub iska wata. marka meelaha qaar ayay ka dhacdaa, marka dadkaas shalay la kulmay dhibkaas. waana hadda sida aan ka warqabo dadkii in taleefanadii lacagihii laga qaatay mooyee sida kale waa nabad qabaan.